gudoomiyaha guddiga kaambinka beelaha ee Walbare ee gobolka Tuulo Maxamed Axmed Jaamac iyo sidoo kale Tu Saad Maxamed Sheekh Usmaan oo ahaan jiray xogeyaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco kana mid ah siyaasiyiinta xisbiga Mucaafidka ee kulmiye ayaa shir jiray ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Tuulo waxay si rasmi ah shaac uga qaadeen inay gabi ahaanba iska casileen xubinnimada xisbiga Mucaafidka ee kulmiye oo ay ka tirsanaan jireen mas'uuliyiintani waana kuwan gudoomiyaha guddidaasi Maxamed Axmed Jaamac iyo sidoo kale Tu Saad Maxamed Sheekh Usmaan oo ka hadlay arrimahaas arrimo kale anigu waa gudoomiyaha guddiga kaambeynka Awalbari siyaasadda Awalbari ee gobolka Togdheer een guddiga kaambeynka Awalbari waxa la sameeyay bishii 8-aad ee maxaan ku dhahay 2016 2020kii waxa dhaqan gashay bishii 9-aad 5-teedii waxana sameeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiyaha musharax madaxweyne Muuse Biix Cabdi een guddidaasi waxay shaqeynaysay 13 bilood ah een waxa dhacay markii ay 5 bilood shaqeynaysay ayaa waxa gobolka yimi bala saabka gobolkan oo ah ninka la yiraahdo Ramax een Ramax ayaan caawa halkan ka shaacinaya waxyeelada u geystay xisbigii kulmiye ee ka tirsana gaabkii u xidhnaa ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer uu dumay gaabkaasi uu dumay anigu waa gudoomiyihii guddiga kaambeynka ee beesha Awalbari laga bilaabo caawa oo ay tahay bisha October 20 waxaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga kulmiye waana ka baxay xisbiga ah oo ay bishu tahay 20 October in maalintii maaha waxaan halkan ku shaacinaya anigu ah Saad Maxamed Sheekh Usmaan Nuur ahaana kaambeynirada waweyna ee ka hawlgali jiray gobolkan kuna soo saaray Axmed Maxamed Maxamud Silayo waqtigii 2010kii muddada ilaa intaas ahna ka tirsanaa taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo odayaasha deegaanka kaambeynka waxaan u sheegayaa xisbi xaflad baa lagu galaa waxaan laga baxaa press conference shirtiray saaxiibadeedii kulmiye taageerada iyo wada shaqeyntu naga dhaxaysay waxaan u hambalyeynayaa inaan ka baxay xisbiga wax taageera iyo wax hadal waxaan u mahadnaqayaa intii aan soo wada shaqeynay nimankaan saaxiibadanahay madaxweynaha dalka oo si wanaagsan waxqabadkiisa qarin maayo waxna qabtay wixii ka dhimanna ciddii ilaahay u qoray baa qabanaysa waxa xumaaday ee xisbiga ka xumaadayna waa laba isbedelo waqtigii Silayo the campaigner leader oo de siyaasi oo isagu wax wato oo danihiisa la buu ahaa waqtigan dambana xagga Muuse waxba kama xumaane xaggii hoos joogay ayaa xisbiga suldaareeyay subxaana rabbika wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat halkan u gelinana naga soo sheegi doona saasaan ku shaacinaya isku soo wada xoriyo maalmihii ugu dambeeyay waxay soo taraayay mas'uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha kala duwan ee ka diga roganaya xisbiga Mucaafidka ee kulmiye kuna biiraya asxaabta mucaaradka Soomaaliland balse mas'uuliyiintani ilaa hadda ma shaacin xisbiga ay u biiri doonaan waxa Khalid Bakayle fogaana raga xorta Star TV